سلامان الله ميريسو وحي لسكو وغاية حيركي بارلمك سومان لنسان سحييي وحي الله ميريسو عفر بلود ميلاها ولدونو ين محاوي المصبيحي عبد الدمير لو سميو لبس النضوبة الدنبوية قستان شكلا واسينا يقو فكريا وحاسو دمبا ندكت دبقين دونا وحا ندكت دبقين دونا يدنا علاد بيلاد دا وحي ين موسى يكاهن يسلامان أفوفا يان يلقى أفوفا يو وحي ين ميش الله دادو ان عودن لي يقرلود حتى نسيك الله ودقو deegaanada gulbahantay ayaa xabar jecel ay ku teetsan yihiin bariyadana ka dib geyn doona way de waxaan ognahay Soomaaliland marxaladeeda waxaan ognahay halkay soo martay inoo sheer gareeyay barnaamijka qof walba qof kale uu sheer gareey aan wax badan idan oran maayo qadar daqiiqada ayaan halka ku jiri doonaa insha Allah bin laakin de waxaan ogeyn Soomaaliland marxaladay soo martay waxaan ogeyn khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka waxaan ogeyn muusabbiix iyo sanduuqii dhulka laga dhigi kari waayay waxaan ogeyn dhibaatooyada dhacday waxay noogeen mudaharaadada waxay noogeen caruurada la laayay waxay noogeen dadka la dhaawacay waxay noogeen jeelasha buuxsamay waxay noogeen wax kasta oo Soomaaliland constitution aha in muusabbiix uu ku tuntay oo ka dhigtay bakhaar uu isaga leeyahay geedka gashaba way noogeen waxa weeyaan dhibaato walba waxa weeyaan Soomaaliland soo martay 5 sanoodada muusa joogay dawladda wada garanay update ka weyn wada hayna waxa ka dabatay karmeen ka hadli mayno waxaan ka qaadanay mas'uulkeen ka qaadanaynaa de way Soomaaliland markii ay noqotay qiraan qir noqotay markii xaqad iyo xaqanba wax weeyaan baahashu ay ka soo gudhay haduu haliya guro oo hariyara qura hoosta ka ingago adaa hoogay xaqad har u dayan buurde hadeegde gabadhi labadii hablood isu wax weeyaan maamahaysu naclabuugta hoosta isu gelinayti waxay noogeyn jabhad la yiraahdo gacan libaax buurta gacan libaax saaran nimankaasi xisbiyada mucaaradka kuma yaab tirsanayn wadani iyo u citoona kama yimaninde waxay ahaayeen dadkii dalkan wax weeyaan iga soo shubay oo soo dhaawacmay oo soo halgamay markii muusabbiix iyo maxamed kaayne saleeban afqarmuun afka iskashteen ay dalki sharciyada ay ku tunteen ayay dinimanka buurta gacal libaax fuulay ay dhasheen de iskama iman asbaabaha noocaas ah ee kiimaadi yaani waxay arkeen Soomaaliland ay u halgameen nimankaas ay u dhinteen asxaabtoodu u maratay dadkoodu u dhaawacmay boqolaal wax weyn family-gooda iyo dhigooda iyo dheecaankooda ay u dhinteen wixii loo soo wada dhintay markay arkeen muusabbiix iyo saleeban gal iyo maxamed kaayro afka iskashtay waxay nimankaasi door bideen inay buurta gacal libaax fuulaan oo iska ciliyeen inay madaxtooyada ugu daataan muusabbiix soo jeembeeyaan saleeban galna soo jeembeeyaan maxamed kaayna jeembeeyaan sharciga dalka lagu soo ciliyo ayay nimankaas halka u fuuleen buurta gacal libaaxdi muusabbiix bay saysteen muusa iyo sistemkiisa riitimka abay saysteen cid halka ugu tagtay ee ku tiri soo dega ee guddida garxajis la gashay shuruudaha la gashay doorta nimay oo habar jeclayaan inoo sheer gareeyay barnaamijka niyo wax badan baa baahashan dusha iska huubsan isaa quruntay suma sheego de quruntu hadaba maanta la isu sheegay la saga dhijinayaa de cid halka ugu tagtay ee buurta gacal libaax tagtay oo fureen iyo dadkii uu watay dadka ku soo qanciyay in muusabbiixii dimuqraadiyadda lagu soo celinayo sharciyada lagu soo celinayo yani oo habar jeclayaan de guddida garxajis cid ay nimadooda ay u soo rogeen waxa weyn dhiilka ay la galeen dehabar jeclayaan garaaji suruudaha lagu xiray waxa la yiri dadkii dhintay magtooda bixiya oo galin bay yiraahdeen inamadiina buurta ka soo rogeen la yiri oo galin bay yiraahdeen waxa lagu yiri gaadiidka ay nimadaas qaadeen hal soo celiyo oo galin bay yiraahdeen guddidii habar jeclo garaaji suuxoodi uu fuliyay garaaji dhiilkii iyo wixii ay ku leeyhiiseen garaaji fuliyay guddidii garaaji way fulisay guddi diya habar jecelo meeday sistemkii nimi xeerkii golaha wakiiladu ansixiyay maxaa weli saleeban gal loo meereysanaya maxaa jira maxaa khaldan maxaa jira di weerta suuf pages de salaaddu xaqay ka cadmi laaday maxaa jira guddi da habar jecelo ma waxay ahaayeen wax weeyaan muusabbiix wuxuu ku awkacsanayaa hayn miya odayadii shafka garaacayay ee lahaa waa khasab ee lahaa inamada hal soo rogo ee lahaa anaga wax weeyaan xeerka ansixinayna ee lahaa anaga muusabbiix sharciga wax weeyaan ku soo celinayna ee habar jecelo ee waraaqaha akhriyay ee dhiilka akhriyay ee shafka tumayay ee laa fucking gaagis habar jecelo aboon meeye soo kan xeerkii lala meereysanayo soo tan durbaba saddex bilood andhada la isu geliyay garaacsinimadoodu way soo rogeeyay dalku doorasho doonayaadii soo tan xeerkii haddana afar bilood oo dambe la si meereysanayo maxaa khaldan dii maxaa jira inoo sheer gareeyay barnaamijka waxa khaldan jiraan idii ka sheekeynaya anigu anuu runtaan sheegayo baasha lama gabado wallahi netkan taabta hadii lagu kala guurayo haddii lagu kala dhimanayo anigu runtaan taabtaade waxba ayaynaan isu soo baabacinin waxba ayaynaan qalqalo cusub eegin
waxba yeynaan kadoloob iyo kaamaruur iyo kambaruur yeynaan isoo eegindi waxba yeynaan inda adag isku soo eegin waxa jirta deal baynamada gacan libaax buurta gacan libaax laga soo rogay cid ka soo rogtay waxay ahaayeen deelweynta habar jeclo anagoon caayeynin aflagaadeenaynin cid ay deal la galeen waxay ahaayeen madax dhaqameedka uu hoggaaminayo sultaan axmed ismaan cadde gude ee ku atirsada beelweynta garxajisti gudidii garxajis deal-koodi way hagar baxeen inamadii way soo rogeen guwaadhidii inamadu qaadeen way soo celiyeen hubkii way ka dhigeen inamadii haddeeg waxa weeyaan magtii way bixiyeen waa la shubay maxaa khaldantay maxaa weli xeerkii baarlamaanku ansixiyey maxaa salebaangaal hor dhigay miyuu caabudayaa miyuu cunayaa ma wej miyuu ku maydhanayaa miyuu liqayaa miyuu googoosanayaa miyuu karsanayaa maxaa khaldan weerta shuubbiinjis maxaa jira waxaa jira waxay tahay ma guddidii habar jeclo ee halkaa loo diray ayaa waxay ahaayeen kuwa khiyaameynaya beelweynta garxajis bay ahayeen miya ma waxay ahaayeen dad faykarisa oo been sheegayay oo beenaalayaala oo muusebixi dhabarka soo taabtay oo soo baritaaray oo inamadaa doonayay inay muusebixi dalka ka qabtaan sheekh ismaaciil cumar geelle inaga qabtaan inaga soo af jiraan ma niman khiyaameynayay oo muusebixi uu ku awrkacsanayay bay noqdeen guddidii beelweynta habar jeclo idinkaa ka jawaabi doono komitigaa kaga jawaabi doonta waa qodob dee hadalka waa la kala saaraa sir iyo saad waa la kala saaraa siin iyo saad waa la kala saaraa hadal yeelkaba waa la cadeeyaa dee maxaa khaldantay dagaal aynan maanta waxweyaan sistemkii dhammaa ee somaliland dagaal ay awoodi kari weyday oo lagu fashilmay oo hubkii la kaxaystay oo gaadiidkii somaliland military equipment iskii la kaxaystay oo aanay fogeyn oo ay weliba inaga soo eegayso meesha la yidhaahdo guumays ayaanu dagaalkaasoonu galnaamiya aynu qabanaamiya maxaa khaldan dee soomaali baynu nahay waa la ysgaranayaa dad soomaaliyeed baynu nahay 1988kii dowladdii maxamed siyaad barre iyo isaaq baa islaayay dowladdii way dhacday isaaqna xuduudkoodi iyo deegaankoodii buu ku ekaaday dhulbahaantana deegaankoodu joogay before somaliland dhulbahaanta deegaankooday joogeen laiskuma kibrayn dhibaata ma jirto waxba yaan la odhan coodan la dagaal ka socdaa qorilugud buu dagaal ka socdaa habar jeclaa lagu soo duulay war waxaadaa lagu dhaniyow habar jeclo deegaankoodii bay joogtaa dhulbahaantana deegaankoodii buu joogaa soomaali baynu u nahay qabiilna qabiil ma gumaysto qabiilna qabiilka ma xoog weyna dadku wuu isgaranayaa dad isku ab iyo isku sinji iyo isku diin iyo isku dhaqan iyo isku ceela baynu dee oo isku deegaan oo isku afarmatiyadi dhulbahaanta deegaankiisi buu fadhiyaa maanta deegaan habar jeclo ma joogo isaaqna deegaankiisi buu joogaa habar jeclona deegaankoodii buu joogtaa waa markaan realityga isu sheegaynadii anuu meelahan dee waan ku soo qorqorayay dee habar jeclaha loo gurmado ha loo gurmado haa kuwa aanu siyaasadda isku hayno reer gibileya ayaa intay gibiley ku soo qaylaan ay halkaa soo fadhiistaan bay siyaasad ahaan u soo qorayeen habar jeclaha loo gurmado annaguna saas sistemkaasi baanu ku hadlayna waxaan lahayn habar jeclada loo gurmado waa reer sheekh saxaab no problem waa reer sheekh saxaab waa loo gurmanaya iyaba afkay ka lahayn anaguna afkaan ku lahayn dee hata eg maxaa khaldan maxaa jira guddidii habar jeclada waxaa looga baahan yahay inoo sheergaraya barnaamijka guddidii habar jeclada waxaa looga baahan yahay wixii ay dhiilka kula galeen beelweynta garxajis inay fuliyaan inay dhammaystiraan inay dhiilka iyo go-aanka ka soo baxaan waajibaadkoodiidii shuruudo iyo waajibaad baa lagu heshiiyey garxajis uu ka soo baxay arrinkoodii inamadoodii way soo rogeen oo fureen way soo rogeen magtii way bixiyeen hubka dhigis bay ku sameeyeen gaadiidkii iyo inamadaa buurta gacanlibaax saarani ay qaateen way soo celiyeen garxajis way keeneen hadday kuwii hay-adda tahay hadday kuwii booliiska tahayda amba wiil nabsaad noqon amba weed cigaaloo wiil tuug tarabigii gabiyeydii wanka iyagii lahaa gabasha ido goostay buu raacay goortii uu dhexgalay weerku sowkaa galbaday neefa maxaa jiradii ama insi forta sowgis cadan maxaa khaldan galku seeftu ma leekumana ee kadee waxaa looga baahan yahay guddida beelweynta habar jeclo go-aankii ay la galeen guddida beelaha garxajis in ay go-aanku habar jeclo guddida habar jeclo ay go-aankoodii ka soo baxaan guddida beelaha garxajis way ka soo baxeen wixii shuruud lagaga dhigay dee way ka soo baxeen dee habar jeclo adaa shafka tumay adaa yidhi anaagaa dhammaynayna hawsha idinkaa yidhi muusebixi anagu noo qabsoomaya idinkaa yidhi kaahin baa naga dhashay idinkaa yidhi saleebaangaal baa naga dhashay idinkaa shafka soo garaacday idinkaa arab yidhi iska jooga ayuub idinkaa yidhi iska jooga samarootii kasoo gurbatay iyo ciisihii kasoo gurmaday meeshii loodhan jiray meeshii loodhan jiray sayla ilaa iyo lughaya idinkaa ku yidhi iska taga idinkaa yidhi waxa weye annagaa hawshaa dhammaynayna toljecle idinkaa fasaxay isaaqii kale idinkaa fasaxay dadkii kale iyo beelihii kale iyo reer somaliland guddida beelweynta habar jeclo af buuxdo iyagaa ku yidhi annagaa muusebixi noo qabsoomaya ta idinkaa laydinka baahayay dhiilkii aad la gasheen guddidan dadka doorasho doonka ah iyagoo matalaya ta idinkaa laydinka baahayay baarlamaankii uu ansixiyey golihii wakiilada xeerkii uu ansixiyeydii
ninkii jiray wuxuu yiri saleebaano waxa la huray hore loo qabsaday halkii soo ma dhameeyno dadku doorashay deesuga yani xeerkii baa laga subiyaad waxba ha meermeerin halkaas ay baashu maraysa hatta balaqa taraaqiya wixina marra halkaas muuse biixi iyo kaan iyo adigoo saleebaano wallahi baa ila naftii isugu celin kareen iyo billaahi taala naf aad isugu celin kareysaan waad afka isqaban kareysaan ma jirto baasha waxa la idinka baahanyahay xeerka inaad duuduub ku ansixiso saleebaan gaalow inaad isu dhaafisid muuse biixi halka uu ku socdo inaad geysaan loo baahan yahay waxba aan sii haysan dadku ay kaa sugayaan wixii la isku ogaadii haddii kale laandheere dhalay noqo oo habar jala ah oo salamadow ah oo reer coodan la ah oo reer qori lugud ah shabka intaad garaacato sidaadi kartoonka kusoo gudu qura roobka usoo dhigtee taa kudheedxitaa wax looga qaateen oo lagaa filayotay maxaad la meermeer maxaad u habeen barida la jeedjeedinaydii ha meeraalaysani no problem no bichi bichi sidaanagoo noqonaa buurkii jiray sidaanagoo noqonaa buurkii jirayday amba sidaadii kartoonka kusoo rido halkaanka soo dhigta waxaad tidhahdaa haada wasalaamdi anu waxaan idin hayaa ma jirto dii xisbiyada mucaaradkow maca salaama sidaadii kartoonka halkaa kusoo rid amba waxaad tidhahdaa xeerkaas waanu ansixino muuse biixi cabdi dameer baan isu dhaafinay iyo madaxtooye ku sheegtiisa isu dhaafi dee intaad sii malmaluuqdaan sidaana waa naqaanaa buurki ninkii jiray sidaana waa naqaanaa buurkii jiray laakiin galka seeftu ma leeka umana ekada gudida beelweynta garxajis ee suldaan axmed cismaan cadde gude gudoomiyaha u yahay iyagana mid baan leeyahay waa haddii fariinta idin soo gaadho oo ay maqlayaan mid baan leeyahay waxaan leeyahay gudida beelweynta garxajistii waxba colaad jirtaa maanta ma jirto dhulbahantana deegaankoodii buu joogaa habar jeclana deegaankoodii bay joogtaa maanta deegaan contributiona distributiona oo lagu muransan yahay oo axmed cismaan cadde gudow adiga iyo gudidaaduba oo dhulbahante iyo habar jeclo kale haystaan aad ka garnaqdaan ma taalloo ma jirto deegaan laskuma caynabo laskuma haysto dee habar jeclaa degan coodan lana laskuma haysto habar jeclaa degandii bali dhiig iyo dhoqosho iyo meesha lala qori lugudna habar jeclaa degan oo dee fadhida waa deegaankooda deegaan waxa weyn dhulbahanta leeyahy oo habar jeclo haysaana ma jirto waxaad ka garnaqdaanba halkaa ma taallo boos iyo janis tooni kama banaanaba boos iyo janis halkaa ka banaani wallaahi maanay jirin iyo billaahi tulaan ardayg faidinla gudboon waxay tahay mid baa idinla gudboon waxaan la hadlayaa guddida beelaha garaajis mid baa idinla gudboon taidinla gudbooni waxay tahay idinka u yeedha guddidii beelweynta habar jeclood oo yidhaahda warniyow waxbaynu dee isku ogeyna wixiiyan isku ogeyn anagu dhinacayagii darafkayaga dhammaynayo kasoo baxnaye idinkaa laydinka baahaya darafkiiniidi miyaadna khiyaameynaysan oo been baad noo sheegaysay maynamada halkaa saaran baad been u sheegaysay ma been baad nagu hawlgelisay inaad ku tidhahdaan guddidii beelweynta habar jeclo ayaa horta u furanday guddida garxajista u furandeed wax kaloo idiin furan iyo wax kaloo maanta idinla gudboon iyo wax kaloo laydinka dhegaysanayo iyo wax kaloo aad la shir timaadaan ma jirto dib dhulbahantay deegaankoodii bay haystaan isaaqna deegaankoodii buu joogaa soomaalilandna waynu aragnaa maanta sistamka muuse biixi u galay halkay marayso waynu ogni xaal kasta waynu ogni waynu ka dharagsanaydii dab dhagax lagu dhuftay buu ka dhigay soomaalilan muuse biixi cabdidameer shantaa sannadood uu haystaydii hadhaa yar baa soo hadhay oo dhinac walba ka ololaya intaa yar maka qabanaa maka gaadhnaa haada wasalaamdii ha amba maya weye wax kaloo yaallaa meeshan ma jirto dii habar jeclo iyo dhulbahantana way isyaqaanaan habar jeclo deegaankoodii bay joogaan dhulbahanta deegaankoodii bay joogaan ma jiro dhul laysku hayo qof waliba deegaankiisi buu joogaa ma jiro geel la kala qaaday alla ilaa maxaabiis baa labada dhinac ku kala maqantee intii dhimatay allah u naxariisto guddida garxajis waxaa la gudboon inay sida ugu dhaqsaha badan u yeedhaan nimankii habar jeclo ee beelweynta habar jeclo ee guddida ahaa ee dhiilka laysla galay ee yidhaahdaan dee wixii aad nagu hawlgeliseen annagu haddaanu garxajnahay dhammaynaye wixii nimee idinka sistamkii nimee sistamkii aad ku tidhaahdeen habar jecloy annagaa dhammaynaynaa annagaa hawshaa dhammaynaynaa oo muuse noo qabsoomaya oo saleeba noo qabsoomaya oo noo qabsoomaya maxamed kaaimeedi arab baa isidhi hawshaa habar jeclo la gala habar jeclaa diiday isku cuna duubtay dee noo bay yidhahday annagaa ku filan ciise iyo samaroon baa kasoo gurmaday meesha la yidhahdo sayla iyo meesha la yidhahdo bowrami waxaa noo yidhi oo is hortaagay habar jeclo ayuub baa isidhi halkaa kasoo galo madaxaajoodka gal iyagana way diideen habar jeclaa diiday dii haddaba guddida beelweynta habar jeclo waxaa looga fadhiyaa waxba yeen la odhan dagaal baa lagu jiraayo dagaal beeleed baa lagalaya waa been wax dagaal beeleed lagu jiraa ma jirto habar jeclona deegaankeedii bay joogtaa dhulbahantana deegaankiisi buu joogaa
ربعان تسعى وضناها فرت كوا يوم إسلام وحلو جوجي ما دونا ماشي لورو تري لسعانود لسعانود بدفاع عنيا ريدي سي أفرمت كيسي دجاج كيسي بقتشوا قف كنا مركب دجاج كيسي كوت على ما يو أيو ريدي سجوجو قف كاس وحوي يوم قف كل ما نيجي دل كيسة دجاج كيسي ريدي سكل ما نيجي سياق برم حينو كجات كان نو وحينو كجات كان نو ريدي نو كوت على مين أفرمت كينا ريدي نا دجاج كينا ملك أين لين هاي بين سياق برم كلا على مين ساسي نسيت كجات كان نسيت كمان أنا كان كر كمان أنا كان كر الحين هذا وحنا كجات كان ديجان كيلو نفدي والبعض ما أنت عيدا كاسو مالا إنه مصدع وكسو كبير دي ديجان كيسو كده قلمي قف كنا مر كده ديجان كيسو كده قلمي عيدا تقلم تنيو عيدا تقلم يسون مسك تقلم يو أبي سر تقلم يسا قرطة ده يم ما نسبي يربت ليش كسو بحيو حمارتة ده كوسو بحيو تقلم يسد اللي عيدو دي ديجان كودي ملك ترى واحد هاي اللو بها يعني بالبلشاد الله افتينيو بلشاد الله بس كده خلطان دي لبنا بس كده خلطان واحد هاي مصاب هي حافدي سوى حتى لو كسو قاعدين متقنا انت لا انت يا رجال شفت هذا ده قال بيردلك قلينا خبر الله لو قر مدن اورنا هنا خبر الله ده قال كامر كيكسو سليبان قال ده خير كان الله ميرستو لو لو افر بلود كره هو هيو هدونه واحد انت ده قال بو غلي مصاب هي لبا سنه دبه لو دفتته وا سيستم كان موسى كاين يا سليمان كو فكريا اي كاوي سيستم كان موسب بيحيي سليمان قال يا محمد كاي كو فك اي كو فكريا بدي لا سبحان الله لو ويرن ونكرمنا وحي وحا صدد لو لاي ويرن كرانا موسى قاون ميلتري هان لو جبيي فضيحه ما انت وحا وين وحا وين ما انت عيبي سو مقدان ارتكل كلي او بناني ان جلي اي وي كو اومنيا دغال دغال بيليسن قبيله قبليه ورد الا على الدوح الا كمان مرحن إلا سلان عربي أي سومالي جيل كلا قاديس والاستيلة يحد يحدد الاسكليني حد كنا وحويان ووحيود حياة ده وحويان لبره ردود حياة حد لهذا حدودنا وحلا لهذا وحيود حياة اللي بدو لدودي هديب البانت إن الدينين إلى هذا حدود ده يدي وما الله يصي وحوي دولة الاعتراف سيعين منهم أول بيجا دجان كودين الجيل ما أنتنا وحوير موسو حكومة هذه يفشل كأجيس سياسة هذه فشل حماية أيها البعض كأجات كذا إنه دجان كودي يوتشوجن كان أت كان كريم ميسي سجال بلود بدل دجال ميسي سجال كي بلود بدل دجال ميسي قوتش عدد كتشرتوكو قوتش عدد يلاس عنده يسوقشرين سبع كيلومتر بيسوقشرين ما أنت وهاد فرد هذا بقول يلا بات كيلومتر إن الدجال بيلات سمايسو وهاد الدجال بيلات وما دجاليسو تاسينه وحنا نروح ودعي وخوص أنا يا مهدي وقذب حتى نقول حنا من سنة كوا هبرت على هالكاتشوجة خوب كستة إنه سو ما نروح هوبيه بل أنا نقول من سنة إذا كاهب هوبيه يقو كعرر يدور جديد مصبي يوم حنت كاي يقو دور جديد يا أيه هوبيه إنه هالكاه أي واحد بيل رجع هو كي دولة السيّنت تاسينه لك الحشود ما وين خوب طلعت الشعبة هذا اللي يضل هذا كوا حنا كوسو كوبية هذا هو كي جابنا قلنا لدي وحنا كوسو كوبية هذا كي كودي ذا بيلوين تكر حاجز وإن اللذي الجريس كودي ذي بيلوين تي حبرت عوضي وإن أحمد عثمان عدو كودي يكودي ذيس سيدا وقول لك صاحب بدل ماستي بي فاينر دي قراءة تليفون قراية دي كودي ذي حبرت على ويرا قولا كينا دي وحيا إن مدي نبورتا وغسور رغي وحيا ديل كي دوك لك لين وحيا إن هذا الموسى نقا قوانينا وحيا إن كو خصبين شروطي جرحيسة ولقا قبا أنا أدوك واي فلسي لكن شروطي أضرب هنا إذا لو رجع لا يأكل سريع حتىن هبرج على وين الفلوس دي هاهي وين هبرج على الفلوس وين وحوي الخير كسر لبان قال له وين الكودي يجي يدي أنا كير الناس لبان إلا لبان موسى بيجي ولا كوا أبتر صديق موسى ده ما كقال محمد كان يوم لبان قال بموسى بيجي كوا أبتر صديق أنت ما تقال سمع هبرج على يجي الشباب يدي أنا كقبرنا أنا كموسى قبرنا هنا لبان قال قبرنا هنا حكومة دي سقبرنا هنا بالوين ذكر حتى يجي سيدا كودي dadkii kale ee Soomaaliland ina la lahaana iyaga qof walba afka qabsaday hawarta la gam oo tidi ha hadlin ma hadli kartid habarta walayada shafka garaacday reerayeyay iyaga shafka garaacay gudidoodu iyaga ay Soomaaliland anaga doonyaqaad u ah anaga Soomaaliland adeg adeg anaga Soomaaliland doonyaqaadayna anaga Muuse bixi matalayaga yidhi iyaga ay waxaanay we are representative for president al Muuse bixi bilaay waxaan anagu dadka matalayaasha Muuse bixi bilaay موحي قادين حل آني قادي كرم بي قادين محاقل تنتي محاجرة
قد يدي قرا حجز ده ويفليين مكتي ويبحيان إنما ذو ذي ويسورجين أو فرين ويسورجين هوب كي ويكذجين جواردي إنما ذو أيقادين بورت زارني قرا حجز مسوعلي دي وضيارة سوعلي دي قارد ولا بمشي لقى قادم الجوعلي دي ده واحد قال لي سكوما هنا دورشة للدور هي دورشة دي حير كل أنسيه بعمل مكانسيه ما حد قد يدي قد يدي هوج على مياه المعجرة سوينا كنت قال قلني أديك صوت الدجال كفاية للإعلامي دجال أنشرين ولي قد بها برش على يو قلبان تدي ولي دقنائين ولي قد بحدود كده حيسي تاني التركي طلياني جوا حدود كده حيسي ولي قد بيستليين ولي قد باني كالاتكان ولي قد بحد حدود أي بضل هايين ولي قد بيجي لك القاديين ولي قد بيسرع سكوة هايين نا هادا نواش رسدي نسمعت ما بربلك وحلو بهاي هاي معلومة فوضة نقصوا هاي عم ببريتولي سلطان أحمد إسماعيل عدو قد فرينت إلى جارتيا سلطان أدوان كوس سلام إن عدو قدو قدومي هاي يجي باتاي قدومي ها بيلوين تكر حجس باتاي أدوان كوس شرفنا أدوان كوس سيرنا حرمة الله نوتاي ما ده حد نوس عرنتاي لكن واحد ويجلس قد لي بيلوين تعبر شغله اتريسو مالا أنا قد دوني قادو أح الحيل كدوش اسكت صاري اشوف كجرا عضي يريد أنا موسى مثلنا يريد أنا كاهن مثلنا يريد سلامان قال أنا مثلنا وحال لقاك بهاي أحمد عثمان عدو قدو أذي قد دادو با سيدا وقود نخصاها بطن إن قد دادو برش على عدو يا ردي أتدا هدان وحي أبن قلني القريسين أنه هدان قر حاجس ناي أنه وانو قصر بحن وحبين عنيمي وردالف كي نيمي إن أتدا هدان وادو ويديسان دو مستوي والله مهران وما دي برشود نو ويد كسو قيسا كر حاجس وين يسو مال لنو ويد كسو قيسا أحمد عثمان عدو قدو يقود ديسو هاهي وإن أتدا هدان وحي أبن قلسين أنه مكتي وانو بحنك إنما ذا يدي بورتو أن كسر ربني قواردي ذا إنما ذا يدو قادة وحويان هايدي نوانو علني بوليسكي نوانو علني إنما ذا يدو كوب حيق عانتو ذا نمكتو ديوانو بحني يدو كاشبانو بحني موسى بحيبانو كوريكني أنباها كعنو أنبايانو كعني بيساد بانو قدرني بيئيد هب بانو قدرني موسى وانقا كاشكرستو وانقا هايستا هورتا إلا ساتر هذا ما دي لو باعين تقال بحالك كسر ضيو أنبارا في الرجليو كيربا في الرجليو لأنني من كان موسى بحل الرئيركا إذا كبير لي يقوك قيلا يحسو قرين حبرت على الدقال كهلو قرمضو حتى الدقال بما سعوده الدقال بما سعوده قال بميلها ويررتكي موسى ديدري بميلها ويررتكي تدك رساسيني أنا قنا أنا قو فرسيس كتوبنا نولحين أنا قو قوة جبيلة يتشوغا لا ديل قرانا لا تشالج قرانا ها حبرت على واتولكين هلو قرمضو دي ها هلو قرمضو حبرت على ويلو قرمضو بانو قرين أنا قنا هلو قرمضو بانو مرقا باشا وين سجد ناي waxba yeyna isla meereysan weynu saragnaa weynu suujeedna haddii anagu hadaan nahay reer bari ceer gaab u dabka maxamed kaahin iyo muusad biixiye salaaban gal dabka ceer gaab ay ka shideen anagu ku faanay reer bari ayagu soo baasnay jambalka gasban kan idi way soo dhaafnay haddii ceer gaab la damcayeen dul bahantay iyo wursan gali iyo muusa ismaaciil iyo saad yunis iyo khabar jiclo iyo muusa arre dab laga dhaxshido anagu waa ka gaban looga fadhiisanay gas way dhaafnay niyo hasa sawda naga dhaafiyaan nuride turtur kiraal ka dhacayna wixii watan ka dhignay islaax beena nas annaga laga dhameysanay hadan nayberiga fug annay ceer gaabo iyo waxa weeyaan central for snake annay annagu waxa iga naga dhameysanay hadeer habar jacloow markii hore muusa dhaxmaray dagaal galiyay iyaga ku guuray dabka ku shiday isaga cidii kaga madhman buu maanta la rabaa inuu dagaal beeleed ka ilaamiyo qorlugud iyo cod la meeshay dadadii ilaa dadku inay wax fahmaan ayaa qurux badan tahay nina halkan social media inta aad timaado aad ku dhaawacataa waa wax min subhanallah qaar baad arkaytaa dhinac allaah iyo dhinac u socdaan baanad garanaynin hadaba baa soo xaytaa waxay tahay niyow ninkii jiray wuxuu yidhi allaah ayow maxaa wax isuu muuqda allaah ayow magaalada maxaa wax isuu muuqda nin la sugayo wadaya sugi salaabaana waxa laga sugaya xeerka koor yaala laba masalo midkood baa laga sugaya amba inaad sidaa kartoonka ku soo rido waad cabciid iyo qoraxdi roob ku dhigto waa qodob waxa jarag waa laga sugayaa taa ku dhigida waa laga sugayaa inaad ansixiso golaha baarlamaanka golaha guurtada inta aad u qaybiso tiraada ansixiyo ina dhaafiya oo muusa bixi loo dha waxa weyn loo aad isu dhaafsan taana waa laga sugayaa wax kale oo laga sugayaa ma jirto amba meereyso amba ha meereysanin wallahi wabillahi utullahi dadku xarkaha soo goosanayaan walla idinku iman meesha waxaad ku jirtaan meesha aad ku jirtaan ee bilaa sharciyada aad ku fadhidaan aad tamaandha xabuub ka qudhuntay ee dirxigu galay minixda u baahan aad ku noqoteen waa la isugu soo geli waa la isugu imanay uqsima billaah aadin been ma sheegayo muusa loogu tegi idinka la idinku iman golayaashu dhan baa la kala diri
دي نار نار باي نغر عرالي كده ميس الوضيقة وين سيدة تجيرك عبات دان تو حيكو قوتر ده انت هذا حينو لايد عنتر انت يا تومالا دلال لدلاشي هذا يرو اسكاء وانصيح حير كانصيح انت قور قورتها ها هي ها هي قد ده هابر شعلا الله الله يأيضنا قد ده بيلوه انت هابر شعلا خير ايهيجي يهد مان دي السلام يا تاني دلال يا وحيد هاي محل ايدان قادي كريم اياد قادين موح ايدان كباسة تقيدة فنان تيدا يأود تيدا يعليس كيدا يتمر تيدا أيضا وهين بقادين ميا محايا يقول إن محاخر تدي محاجرة محاجرة دوتكو ويد صوو ذا يجين مركب تلا هذا الموسى دي حنا ونوق بسومية أربع جول حي ويسير جود ده وحكت الصلاة أربع نوات كدي دين أيوب وات كدي دين حتى جبويا دي دين إن وعين قرط أيضا لا كلام واحد دي دين سمرون واحد دي دين عيسى محاخر ده نوتشردي واحد شرده بلينو كرتات كاو شجع حتى إذا صليبان قبل كريم وإذا الحير كي دوبه بصدح بلود بالك عيالة تري ما تسب كدوية صدح بلود وين نوت معاشرة معاه خلطان دين بيش أنا ينكتشر نو ما لا ما أتوا صدح يتهون وصلنا تكهر بمصدح يجيلك كرما دم دحلات كرما والله ما أتوا صدح يتهون مش سما وتغشبي وصدح يتهون ما قاعد صدح يتهون كذي بمصدح يجيل دحلات كرما ولينه وصافر يا وغضب غضب يا كلاي شرده واحد تاني دي هذي بعشر نوع عن قطيدة وما دو أي سد عن قطيدة اللي أنت نقص نوران ما ين تحت فريج مين أنت أي سوت تكتان قد إذا هبرت على الله هذلي أنت أي سوت تكتان دين هذا الهبر أولي هبرت على وجهه هذا سكتر صدان وما من سماه است ما قاعد ده ما قاعد وصناية ما قاعد بحياة أنت أي سوت تكتان والهبرت على يا هبر أول أي ما من سماه استان وأسكتر صدان ده يعني هن ترى خان سياسة هن أسكتر صدان وما ده حيسوق لسان ده ما مر سماه استمر عليه والله إذا هذا خبر شغله بلاس خبر أول ده أو كمان خبر نام ده ده كعكلا ده سماه استدي لتأخذ دوام منه وهذا اللي تتقالن كرو والله تقولي والله قاتن أنا هين ده وحي ده كيسكوجا وحر كيسكوجا مقرمونه وحي لسكوجا إيه وحي من ده كديل ككلك الشين ده حلا ده كه راس الله بان قالنا وين كنيمي مرلبات كوا حكومة دي الدنيا قات كوا خيرين وحكومة دي مصب على الجروذين كهايدين وأنكِ نصوت السلايد ده، ده ككان أفقال أم أف مسلم، قد لا هبرش الله وين لوجي ماتوا، إن بعث الله سارنا، إن توش الله سكسر سارنا هذا، ما قروح بدنا الماضي الرجال، ونسلح يغني، ونسلح دالي، وحن السياسات ويكتكتي، وحن مرة يسائن عمها، يبقونها، يبوديها، يهالبوريش صار ليش حطوا ليش بقوسته، أيون زيس عنا ده، وحن سمالا كده عيان السياسات، سياسة حمي ويدافت، ويكر نعان فوق المعان، خلاص مين بيمرة يسال ده. تاس واتا خبر سالان كجاي منا يا جودي ديدا جبا جبا ديدا جودي دا جرحتيس وحالي ذكر سوى يا مالين تبرتولي إن أطلق كلنتان جودي دا خبر شغلة داعتنا الآن ويجاد مجهول جلسي إن ما ضيادة عن كسر رجني مكت عن كبح الني شبه ضيادة عن كلا درني إن ما ديج عن لباح عن كسر قبلني عن كسر دار بعني عن نجي فلني إذا كجين عين محاري خبر شغلة محب جودي دا خبر شغلة هاي أنا من مصدق يبقى نو كسر دونتي من موسى إذا صادري من موسى وحويان يسوق هاي سو هلاوي من موسى يسوق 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 كيسيجي إن أحمد عثمان عدبلي يقول دي سو أي سدا إلى هذان يقول ده عبرت لكود هذان يوم ما دوي سو يسادي تقال كنير هالك واحد واحد وسكت قال بلد بلد هذا وبث بث بث ومع السلامة قالوا ناس قال عبرت عليه عبر نما كل هذا البانته قالوا شو إيش قالن ولا قد بقالوا شو دي سوتكي إسكت دجا نهاية إسأركي قبل كلا جورسنين ولا قد بقى واحد ميلوه داش لعرين ولي جودي يا لهود هذاك ده يعني ولي جودي يا لهود بس مات بمعتذرني ولي جود بدي هالك أول كشرتي لكن واحد دجال بلد سيتشر يا ماها ودجال بلد موسد بيحي عبد الدمير محمد كاهن يو نكرس سليبان قال وصدق دانين مري على استاه مري على لك اه وحويان وسيستم أيقو دكتين وأي ده دبدي سكوضان وأي كبرك عصنايان وإسليهن أجستنشن هي مدحلات كسرها ده هذي كلامه ومضى ده حلوش وجه اللي يرادو سومالان ده دين بانلوسه قالني فرماتي يا حسن شيخ محمود وين أنا بابينه أيام دي دوني ناية ده ومضى تان حلوش وده اللي وعيان ما أنت وين سكت ناية وحلا عليه وحصلني ما شفته وحول بوال عركة وحكست واللوشية وحكست وين عرقنا وحكست وين أمه غاندي انتظر ده وإحنا وبصي وإحنا وقيري وحول حيان وحلا لا يعني عذر الهذا no moral wax kala soo raaca ma jirto bisay iyo qeyriin yaa u codba u dhaxayay wax kala u dhaxaya oo soo raaca ma jirto way
guddiga garxajis waxa looga fadhiyaa inay yiraahdaan guddiga xabar jiclo inamadaydi waanagii berigi soo rubnay waanagii nidi dhulka taabta waanaga magti bixinay waydiki nigu yiri magta bixiya bixinay waydiki nigu yiri inamada soo ruga soo rubnay waydiki nigu yiri mujaahid oo furay soo ruga soo rubnay waydiki nigu yiri hubka inamadiina ka dhiga ka dhignay waydiki nigu yiri waxa weyn baabuurti inamadu qafaasheen waxa weyn kasoo qaado kasoo qaadna yaabar jiclo idinkana waxa la idin ka suwayay idinka shafka garaacay idinka idi muuse dhixay anaga matalna idinka idi salaabaan gal anagu idinka iyaga yahay idinka idi maxamed kaan anagu idinka iyaga yahay maanta waxa weeye guddida beelweynta garaxajis muuse dhixay salaabaan gal iyo hadalkooda ceeb baa idinku tahay habar jala dhiil idin la gashay habar jala habar jala de wareyst habar jala waxaad ku tiraadaan maxaad nagu hawl gelisay intaan anaga ha salaabaan isaga laba la gudboon inuu kartoonkaasi diisi roobka u dhigo iyo inuu ansixiyo muuse dhixay su dhaafiyo labadaas salaabaan la gudboon wax galoo u taala salaabaan gal ma jirto ansixiya ansixintora isaga waxa weyn maanta codsisadiisa iyo firfirirtiisa iyo ka qaylintiisa cidee u taallaa ma jirto laakiin annagu waxaan leenahay waxaan la huray horaa loo qabsaday halkii sooma dhammayno deen in la sugayo adna yaad suni taasina waa taa gabagabadayda waxaan kusoo gabagabaynaya dagaalka halkaa laga iclaamiya agaa ka socda waxba ayaan waxa weyaan inta waxay muuse bixiya xaafadiisu bariis iyo kalluun soo rarto aanay odhanin habarta ole dagaalka galo ku madho ku baabaa war habarta ole dagaal aad gashaano maanta dani kuguma jirto dadkaa lagu leeyahay la dagaalana waa dadkii aad la degaanka ahayd ee gooladu isgaaris ruba kuu sheegaya geel reer samatar ogaadeenku la daaqaayo etoobiya iyo kulkuyada laakiin adiga geelaagu dhulbaantu la daaqaa oo ceelkaagu dhulbaantu ku agyaala oo daaqsintaadu dhulbaanta ku agtaala oo colaaddaas aday kugu hadhaysaa wiilka gabadh kugu hadhaysaa hawshaanay naga soo afjara nimanka dhulbaantana nabad bay ogolaadeen oo nabad qaato nabad bay ku dhawaaqeen idiguna waa inaad nabad ku dhawaaqdaan haada wasalaam wax kaloo yaallaa ma jirto haddeeg guddida garxajisna waxaa looga fadhiyaa guddida abarta alena ku tiraahdo de sistemkii aan nagu dhammaynaya idinkii maxaa idinhaysta dee sistemkii aad nagula ballanteen guddida habar jecloy ma haynede ka warama in guddida garxajis tiraahdo taasina wax la sugayo aad baan idiin salaamayaa khayr baan idiin rajaynayaa.